السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا وداش قيمة لكل سلوات برنامج كيني سبورتسكا وررك قدم بسوق الإبسي أخبارات سبورتسكا كم قلت دلنا فضلا هدات كعصب تكناك سبسكرايب سارو كم قمال لك سي أو نقد الدعوة أوري دعوة مقالدين ما سندين جرا إدياد إنجليسكا أما كو يوروبوردن أيا هذا الهايو قوليستياشي حالي إي قبلها أه إي إغلان إغلان أيا مرتقي سي ومن شامبيون إي يورو 22 لنك هبلها hablaha ayaan kulan laga bedelin iyagoo unbeaten ay kuwada qaadeen dhammaan kulamadii soo wada ciyaareen min group ilaa iyo semi-final ilaa iyo final. Gabdhahani ayaa wacdara dhigeen kulan oo la xasuusto groupyada 8 gool iyo waxba ee xul qaran ugu badiyeen tayadooda. Markaas ayaa la arkay xulka gabdhaha England. England maanta dabaaldeg fagaaraha ah ayaa isku soo bixi doona. Maanta dabaaldeg weyn ayaa gudaha England ka socdo. Wax shaqo ah ma jirto sida jaraa'idada Ingiriiska ay ku xardhan yihiin. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa dalabka gudbisay xiddiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Barcelona Frank de Jong, shay laba tijirkan qadka dhexe ee Netherlands haduu ka tagi Camp Nou Barcelona dhinaceeda kale waxay u wacan doontaa xiddiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Manchester City ee Bernardo Silva sida ay soo wariyay shabakada 90 minutes. Kooxda Newcastle United ayaa dalbatay 48 jirka garabka ka ciyaara kooxda kubadda cagta Leicester City in laga iibiyo iyadoo u dheereed shay 20 jirka reer England ee James Maddison ee hor u doonaysay sida shabakada Daily Mail ay soo qoreyso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa dabagal ku heeso ciyaartoyda kala ah Kalasic oo shay 20 jir ah iyo xidiga Sesko oo 19 jir ah. Labadaas ciyaartoy ayay Man United dabagal ku heesaa ayadoo u sii dheer inuu Ronaldo laga yaabo inuu koox iskaga tago. Labadaas weeriyahan ayay dabagal ku heesaa sida shabakada Daily Mirror ay soo qoreyso. Gabriel Solina ayaa had tijaabada caafimaad maraya kooxda kubadda cagta ee Chelsea marka uu ka gudbay tijaabada caafimaadna kooxdiisii ayuu dib ugu laaban doonaa asigoo u saxiixa doona kooxda Chelsea heshiis waqtigiisa fog yahay oo wili aan la shaacinin. Balse Janaayo 2023 ayuu dib ugu soo laaban doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Heshiis buuxa ayaa laga wada gaaray labada dhinac kooxda kubadda cagta ee Arsenal Hermes kaasoo oo ku biiraya ciyaaryahanka Florino Balogun taas oo wararkii ugu dambeeyay maalmihii la soo dhaafay ee sheegaysay in xidigani uu aadi doono dalka Faransiiska. Balse 48 saacadood soo socoto ayaa lagu googabeynayaa heshiis amaha ayuuna kooxdaas ugu biiraya. Alex Telles ayaa lagu wadaa inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona todobaadyada soo socda intuusan bilaaban horyaalka Premier League ama intuusan xirmin suuqa kala iibsiga. Kooxdiisa Roberta ayaa doonaysa xidigani inay dib u ceshato taasoo u sii dheer inay dhinac kale tahay ka wado kooxda kubadda cagta Sevilla ee doonaysa xidigani. 2-3 naadi ayaa xidigan isku haysta. Fernando Leno ayaa maraya tijaabo caafimaad oo u maraya kooxda kubadda cagta Fulham. Kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Fulham ayaa heshiis aan la saacinin labada dhinac kala gaareen. Ciyaaryahankan ayaa waqtiyada dhow tijaabada caafimaad u maraya kooxda kubadda cagta ee Fulham taasoo ku biiraya sidaas oo qoreyso shabakada Daily Mirror. Daafaca reer Netherlands ee kooxda kubadda cagta Liverpool Virgil van Dijk ayaa walwal ka qabay waqtiyadii ugu dambeysay ama bilii ugu dambeysay Mohamed Salah inuu kooxda iskaga tagi doono. Balse hadda Mohamed Salah ayaa heshiis cusub kooxda u saxiixay siina joogaayo waqtiga dheer. Kooxda kubadda cagta Liverpool ciyaartoodii maamulkoodna dhammaan way soo dhaweeyeen inuu Mohamed Salah sii joogo sida shabakada Echo ay soo qortay. Madaxa fulinta kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich Ole Kahn oo sheegay weeraryahanka Tottenham iyo England Harry Kane inuu yahay mid aad tay wanaagsan in rajaynayo mustaqbalka inay la soo saxiixdaan. Waan jeclaan lahayn in la soo saxiixano weeraryahankani balse hadda nagu ma jiro qorshaha sida ay soo wariyay shabakada 90 minutes. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa u bandhigtay kooxda reer Spain Real Madrid 26 jirka weerarka ka ciyaara xulka Germany ee Timo Werner sida qoraysa jarida Marca ee ka soo baxday dalka Spain. Daafaca bidix ee RB Leipzig Angelino oo 25 jir ah ayaa dooneyso kooxda kubadda cagta Barcelona hadii ay ku guuldareysato la soo wareegida Marcos Alonso oo 30 jir ah oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea shabakada Sport Spanish soo qoreyso. Andre Belotti ayaa ku dhow inay ku dhawaaqdo kooxda kubadda cagta Roma sida ugu dhaqsiyaha badan sida shabakada ay soo qoreyso La Gazzetta del Sportivo. Dhanka kale, shabakada La Gazzetta Sportivo waxay sheegaysaa
wareysi laga qaado Luis Nazario de Lima Ronaldo xil ciyaareedkan waa tee kooxaha ugu awoodda badan ama ay qaadi karaan isku wadataha, taasoo asigu ku qeexay saddexda kooxood ugu waaweyn Inter, Juventus iyo Milan ayaa loogu baqaa inay isku wadataha afduubtaan. Milan ayaa durba ku jirta qaab ciyaareed wanaagsan horyaalka, taasoo guulihii barsiisanada ee ka soo gaartay ay ku dabaqi doonto horyaalka Zari Aida. Halka koonfurada ay ka muuqato AC Milan oo xalay labi eber ku badisay Giroud iyo Junior Messias ayaa u kala dhaliyay, maanta ayaa la soo bandhigayaa da'yarka reer Belgium ee Catalar ayaa yimid magaalada ee Milano. Maanta ayaa tijaabad caafimaad laga qaadi doonaa xidigan kooxda kubadda cagta Milan oo ku soo biiray, waxaana la soo bandhigi doonaa xidigani sida sheegayso shabakada Gazette Sportivo. Juventus ayaa soo bandhigtay Daniel Rugani iyo 44 million si ay u soo hesho xidiga khadka dhexe ee Lazio Sergej Milinkovic-Savic. Juventus ayaa doonaysa xidigan khadka dhexe si ugu buuxiso dhaawacyada soo gaaray kooxdeeda, Pogba dhaawac muddo dheer ku maqnaan doono iyo Weston Magni oo asigana dhaawac ku maqnaan doona. Juventus ayaa u baahan xidig qad dhexe si ay ugu maareyso qadkeeda dhexe, sida shabakada Football Italia ay soo qoreysay. Waraaqda doona barnaamijyada dambe ayaad ku maqnaan doontaa warbixinada soo kordhay ee suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha kala too dheeraadka ah. Waad ku maasintii daawashadiina, fadlan dadka cusub ta subscribe saar oo rukuma gamaleegsi aan noqdo daawada ugu horeeya ee daawada muqaaladeena halkan aan soo dhigno. Maasinadiin, wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.